booliska ayaa sheegay in tacsiirad lagu furay dad shacab ah oo joogay magaalooyinka ku yaala gobolka Texas ee dalka Mareykanka, kaasi oo ay ku dhinteen inta la og yahay ugu yaraan 5 qof, kuwa kale oo badanina ay ku dhaawacmeen. Nin dabley ah oo baabuur watay ayaa isagoon u kala aabay yeelin rasaas ku furay dad joogay dhanka galbeed ee magaalooyinka Odessa iyo Midland galkii dambe ee xalay. Bas nooc yar ah oo ay leedahay shirkadda boostada iyo isgaarsiinta ee dalka Mareykanku ayaa sidoo kale uu aftuub ku kaxaystay ninkaasi dilka geystay. Boolisku waxay sheegeen in ninkan falka geystay ahaa nin cadaan ah oo isna toogasho lagu dilay markii dambe, laakiin waxaa jira warar kale oo sheegaya in ay dabley kale baxsadeen oo lagu raadjoogo waqtigan, kuwaasi oo ay baaritaan culus ku wadaan ciidamada dambi baarista gudaha dalka Mareykanka. Afhayeen u hadlay booliska ayaa xaqiijiyay in 5 qof lagu dilay dhacdadaasi, 22 kalena lagu dhaawacay, waxaana dadka ku waxyeeloobay dhibaatadaasi ku jira buu yidhi booliska. Askar ka tirsan ciidamada amaanka booliisku waxay intaasi ku dareen in ilaa haatan aan la ogaan sababta ay dableydaasi dadka u toogteen. Toogashadani waxay dhacday 4 toddobaad uun kadib markii nin dabley ahay magaalada kale ee El Paso oo ku taala isla gobolka Texas uu toogasho ku dilay 22 qof, 24 kalena uu ku dhaawacay. Booliisku waxay isla markii shilku dhacayba ay fariimo ku baahiyeen barta xiriirka bulshada ee Facebook, iyaga oo qoraalkooda ku sheegay gacan ku dhiigle lagana yaabo inay laba yihiin ayaa haatan baabuur ku dhex wataa magaalada Odessa oo dadka rasaas ku furay. Taasi waxa ahayd fariinta ay Facebook ku baahiyeen ciidamada booliska ee gobolkaasi Texas.